بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. وأنا ستين إن مانتين صحافة طيب الشدة إيوه إذا تكلم لي سنة يبا هلا مركب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن وسارة دلقة كتل حسيسكا واحد وسارة ويتم بيسي مدحيناها أحنا حرين حمود وكل واقعي إن وحاهيد كلي وسارة إن آدو بلارن أو يكون حرانت كل بس لو وش قسيو إن سارة إن مركورة وحاي هاين لكن هذا هو وسارة محدة وأنا نقول ما هذا عندي مدحينها إن وسارة تاسي وكرت جاي ما دام الشقيد وآدو بدن تاي أو مركل على قاتشيو إن مشغول كده يا هوله هدو ay ka mashquul badan yihiin wasaarada badan saad arkaysaan bay wariyaashiinin in oo aanay nasasho lahayn in wasaaradan in waxa isku jirta talxiisku waa finalkii oo shaqadii la qabanayay marka dambe. Laakiin marka hore waa dhaqankii iyo waa hidihii iyo maxay ahayday iyo qaybtii aasaarta ayaa maxay ahayday ayaa ugu mutakarsan ama ugu weyn marka aasaar iyo meelo lagu faano iyo dhaqan iyo meelo hitaa la helo inba talxiiskiina imanaya markaas. Marka talaabada koowaad aan qaaday wax weeyaan bal in raadraaci taariikhdeena dib loo eego. Raadraacaasi waxa ugu muhiimsan bal in aanu meelihii aasaarta qadiimiga ahayd aan wax u raadino in aanu maxay dadka u soo bandhigno in ay noqoto sida ninka meelo badan oo dee in la helay in oo markii horena dee aan la ogeyn laakiin imika la ogaaday in howlo badan baan ku jirnaa, baadhis badan baan ku jirnaa. In waxaa ayaan dhawood waan ka yimid Bulxaar, in godad badan iyo howlo badan ayaa laga qabtay, in hay-adda isbaarisha naga caawisay inay baadhis ku samayso qaybta arkeolojiyada ama cilmiga aasaarta qadiimiga. In ripoortkeedina waxaan doonaa bulshada inaan u soo bandhigno wixii aanu ka helnay in saddex meelood oo nimankaasi nagala howlgalaan iyo meel noo dhiman markay soo dhameeyaan. Waa saddexa meelood ah Berbera iyo meel Berbera bariga ka xigta Siyaare la yidhaah iyo meelo kale oo Bulxaar oo ay muddo 15 cisho ah hawsheeda ay ku jireen markaasi. In waxyaalaha dadku ay filayaan iyo xeelo ka waaweyn baa ayaa yimid cilmigan, maadaama dad aqoon la yihiin oo cilmigan aqoon u leh. Waxyaalaha la ogaaday waxaa ka mid ah in Berbero kale buurta laga helay ay noqotay in marka cilmi ahaan loo daraaseeyo inay ahayd goob ganacsi oo isku yimin jireen in caalamka oo dhan isku yimin jireen muddo 4-5 kun oo sano ka hora. Yacni Nabi Ciise ee 2000 sano calayhi salaam ka horreysay xilligaa meeshaas ay ahayd xarun ganacsi, waayo itemyada laga helay iyo waxyaalaha laga helay marka la eego in waxa laga helay qaarado kala duwan alaabtoodii ayaa laga helay. Alaabta kala duwan waxay caddaynaysaa meel keliya isugu timid, waxay caddaynaysaa inay meeshaas ahayd meel suuqa ayna noqonaysa. Marka hadafkeygu mar walba waxaan higsanaa mar walba waxa weeyaan in dalxiiska wad ogtiino caalamka marka la eego waa meelaha dhaqaalaha ugu badan uu ka soo galo. In dhaqaalaha ugu badan ee soo galay ee ka soo gala waa waxa ay ku faanaan ama ilaashadaan caalamku. In maadaama aan dalxiisku guud ahaan wada keena dhaqaalo badan aanu ka soo gelin, bal waxaan doonaa bal in cala laqal waxna lagu xusuusto ama wuxuun aanu gaadhsiino oo maxaa ahayday wasaaraddan ay noqoto wasaarad ka dhex muuqata wasaaradaha ayaa higsiga iyo hadafkeygu yahay. In si waxyaalaha aanu higsanayno dhan aanu ka dhigno wasaarad sare oo lagu xisaatamo dhaqaalo badan ka soo galo, in aanu maxaa ahayday samayno media badan aanu samayno si talxiisyaal badani ay u ogaadaan in meeshan ay wax badan taalo qarniyo badan, ilaa 8 kale 7 kun sano ka hor bay ahayd, in ilaa 10 kun sano meelahaas ayaa la yidhaahdaa.
waa taariikh ka horreysay taariikhda faraacinta ee masaaridu ay ku faanaan ee dhaqaalaha badan ay ka helaan. Marka haddii aynu inagu aynu wixiina soo saarno iyo wixii dee inagu jira aynu soo saarno, waxay noqonaysaa in dad badan ay yimaadaan. In qodob hadafka labaad aynu leyna waxa weeyaan dalka dalxiisayaasha laftooda, in aanu in dee kule dadku siyaabo kala duwan bay u yimaadaan, in aanu dalxiis un la odhanay laakiin la wareysto qof wal oo imanaya oo qaar baa ku imanaya iyagoo wariyaala hadday doonaan, qaar baa ku imanaya iyagoo maxay ahday hadafyo kale leh, in iyana in aanu kala shaaldhayno waya qorshahaygu. In waxa un baan mar walba aan mar hore farin aan u dir jiray, imankana aan u diray waxa weeyaan in dadka iyagu ka ganacsada lama diidana in shirkada bareefad ay samaysmaan, waxa lagu horumaro weeyaan bareefadku horumar baa lagu gaadhaa. Laakiin waa in nidaamka systemka ay raacaan, ay dowladdu ay u dhigto waa inay raacaan. Waa in dadkan in wadda keena wadaylaashanaya ay keenayaan waa in ay backgroundkooga iyo waxay u shaqeynayaan iyo in IDgooga waxyaala badan waa inay baaraan oo ay ogaadaan ujeeddada ay u socdaan. In dadkani in wax kaloo farin u diraya askarta aanan ogeyn oo wali socota ee wasaaradda dhaqanka dalxiisku aanay ogeyn ee laga soo qaadanayo uun meela sokee ee raacaya, waxaan leenahay in wixii kugu yimaada askari kasta oo raaca ciddii ku tirsatay iyo adiga ayaa mas-uul ka noqonaya. Haddii aanay wasaaradda dhaqanka dalxiisku aanay la socon oo aanay ogeyn askariga qola shirkadii ay taliyeen ay weydiistaan, dabeedna iska raaco, dabeedna in aanan anaguna aanan ogeyn. Marka waxa weeyaan in aanu anagu la socono dhaqdhaqaaqa dalxiisayaasha iyo inaanu hubino dalxiisaasi miyakii dhabta ahaa, inaanu hubino in qaar baa waxay u socdaan hadday doonaan inay asaarta qadiimiga iyo waxyaalo kale ay helaan, haddana waxaa laga yaabaa inay ilaahan dalxiisayaal baa u nahay. Marka waxaasoo dhan insha allah waa hadafkayga inaan kala socono. Farintaana waxaan u dirayaa oo kale dadweynaha goobaha dalxiiska inay ilaashadaan oo aanay u qaadan in meel wax meel iska yaaluun, aanay u qaadan ay tahay meel lacag laga heli doono haddii la ilaaliyo, waa inay u fahmaan, ayaan iyagana kula talinaa. waxaa kaloon baa kusoo jeedinayaa in dadyooga ganacsatada ee daneeya arrimaha haday wadaniya tahay haday diin tahay daneeya in loo soo gurmado. In maxaa da aanu waxyaalo badan aan garaasa meelahaasi iyo waxyaalahaasi u baahan in la qabto, in ayaguna ay kala shaqeeyaan oo marka bulshadii iyo dowladdii ganacsatadii in shicibkii markay istaageersadaan ay waddu kooga horumar gaadhaya. Laakiin haddii wax walba dowladdu lagu eego in mabana ma fiicna, in dowladdu wax walba lagu eego waa in dhinacyada la iska istaagaa. In waxaa aan danaynayno dhanna waa inaanu baarna hadafka ugu dambeeya ee kolley aan hadafkayga ugu weyn ee maanta aan doonay xoog inaan saarno waxa weeyaan wasaarad ahaan waa qibleteynkii weyaan magaalada Sayla. In qibleteynka oo ah taariikh Islaam, taariikh caalamul Islaami marka laga hadlayo ee ahayd meeshii ugu horreysay ee laba qiblo yeelata, taariikh cadeynaysa in diinta Islaamku ay waddankeena soo gaadhay intaanay Madiinaba iman. Yacni Maka markuu rasuulku joogay aan Madiinaba aanu soo haajirin ayay dee Ardul Xabasha yimaadeen asxaabtii. Marka taas waxay cadeynaysaa in Sayla ay sumad u tahay in taariikhaasi aan carabtan maanta muslimka dee la muslim baa unahay, in diintuba ay nooga soo horreysay innaga adeynaan. Laakiin ay baabaado qibleteynkaasi imika waa la xusuusnaanaya, laakiin qarniyo kadib dee lama xusuusnaanayo, way baabaaysaa. Iyana inaan ku hawlgalno insha allah sidii meeshaasi loo habaynaa, loo dhisi lahaa, loo hawlgeli lahaa oo aan u ilaalin lahayn ayaan iyadana rajaynayaa insha allah. gobolayo deegaano kala duwan aan leh, adigana wasaaraddaadu dee dalxiiskii ayaa ku shaqo leedahay. Waxaa jirta dhinaca xeebaha oo kale jasiirada ayaa jira ay Soomaaliland leedahay oo aan la maalgelin
ومهم وتلخيص كنا خفي عن بل كو سارد هان محاك هاي قرشيسان يحطي دين عن سيد عن نغطو هاي يحطي دين عقلاء بريغا ما بي قبل كساحل نغطو بل جسيرة هاس محاك هاي قرشيسان أرتا بسم الله وحوية كل دولد شغالا سانا يان هربا وميريا كشيغي إن قفتا إن وحس كتو بي أول أولانا يام حادي وحوال با أما محاي قوشرا أما محا إن حادي ميه إن شاء الله إن وحي أود يدو أي قادو إن شاء الله إن تيوا قرشا بلاروية تنحيسكو إن كل با وحلكي ليو أيوم بو أود بود كنو نقونا يا مركا وحلق لسوا بحيو مركا ديو تسيرا نقطو يوم يلاها حيابا تيوا قبضان أسارتين القديمية من وما راح يا بابي يقول بدين سيبا قبل كساحي لو كان واحد بدنا بكو توغن ان ودو انت ان تشوغنو ان شاء الله واحد نقول دون تاتي ساعات انت يا تي ميلا كلا تايبا ان ان وحي ان وقبن كرنا هول ان قبن ان شاء الله ان انا ونا ان سن يد له او نظيفه او في عن او ناكسن أنا الله أقول أنا وأنا أنت عبد ما كنت شقينا يا إن أتدو حي ستة عبد ما كنت شقي ست أستوي حاجاتي تبو حاجة حتى لكن هدفك أو شيء تكله يا هاي يا محاكو كل شيء يا هنا حما حاجة كان مركا أنا هدفك هو ده حويا إن أنا حاجاتي إنه أنا حقبلنا أنا حوجة جاي كرتي هذا يردن يرنم هذا بقى أن وقف أيدينا إن أن وحي أن قبل كرنا قوابها سي إن تلحيس كا هذه تسيرة تها يأتي ملك لا تهيبا أن قبل قرشا نو إن وجرتها إن هولها صورني إن هكله هريانة يعني. وقد بيتي يعني وصل يعني سهرت أن تلحيس إنك صيد أخاف يعني كبار يقصد هاي يعني بركبو وسهرتها يعني أريمها بدها يعني وسهرت يعني أريمها تبدا يعني بانت الصعداء القابو ميرها الشغلة ضلين من مستن قلتها ay tahayna la shaqeyso barka waxaan xiriir ku noqday oo dadka ajaanib waliba xiriir toosa ku soo noqonayaan xaqa iyo tusa xiriir tii soo wasay in horta xiriirkaygu aad u wanaagsan oo tahay wasaaradahaasi haddana la wada shaqeyn tahay waxa ma hir galan in cidan de fiisaa soo siinaysa ee tahay hawsha ay wadaa wasaaradda arrimaha dibadda wixii alaala waxaan uga baahnaa waa noo fududeeyaan waanan u mahad celinayaa sidoo kale wasaaradda daakhiliga iyo booliska baa iyagana waan mahadcelinayaa wixii ay nala qabtaan ammaan ka codsanay iyaguna waa noo fududeeyaan iyagana waan mahadcelinayaa wax dhibaato wada shaqeyn la'aanoo naga dhexaysaana ma jirto si fiicana waan wada shaqeynaa in insha allah intaana inaan ku sii badino rajeynaya insha allah